waxaanu daawadayaasha qiimaha qadarinta badan waxaan ku sugannahay degmada taariikhiga ee Hadaftimo xarunta saldanada Daarood waxaanu noo suurta gashay oo waqtigiisa qaaliga ah siiyay mid ka mid ah abwaanada caanka ka ah gobolka Sanaag magaciisa waxa la dhahaa Abwaan Cabdisaaq Ismaan Saalax Saacadoole oo aanu nasiib u yeelay inaan kula kulanno gudaha magaalada Hadaftimo si aanu uga ogaano hal abuurnimadiisa iyo abwaannimadiisa marka hore ku soo dhaw abwaane aad nasiibku u yeeltay inaad maanta la kulanto marka ugu horeysa haddaanu kaa weydiino meeshaad kusoo barbaartay taariikh nololeedkaaga xoogaa inaad noo yara iftiimiso adoo noo soo koobaya بسم الله الرحمن الرحيم waxaan ku dhashay anigu magaalada Ayr oo ka tirsan gobolka Sanaag waxaan ku barbaaray inta argaabo ilaa Hadaftimo la asbaray baran intaas aan ku soo qoray muddo alxamdulillah hadana waa la kaadida aad baad u mahadsantahay haddaan dhinaca abwaannimadaada u soo noqono abwaannimadaada maxaa tirisa gabayo ama nooga xusi kartaa waxyaalaha ugu caansanaa aanad inaad nooga yarataa intaan والله واحد تري قبيل بدن وكل دوان وإنكستان عن كعاجز سوقات وعن ومقرأس هذا مدبر بس كده هي قبيل بدن وهذا فربنا ويسلانين قار برا يو قار بحرين يو قار ميديا كوشري شري وخيا هلا هذا سكاشين دي وحاس سقبل الصومال دون وكله قبل بدلان ومقرأس عبدولي مركو مقرأس صباح الدورشة ودadku Cabdulle oo aad lagu xumeeyay markii dawladda hore saacad soo noqotay oo ay gobolada aad saameyn weyday gabaygaasna hadda maanta u talagalay inuu sii diin waa tahay aad baad u mahadsantahay kolley xarijeynayna inaad u soo deyn doonto gabayga noogu talagashay maadaama waqtigiina ku koobay inaad cado si talantaale marka hore u soo deynay ku soo dhaw abwaane gabaygan waxa weeye gabaygan Puntland baa la yiraahdaa oo gabay adigu ka hadlaya waddaniyad iyo dhiirigelinta xukuumadda iyo magaraysa sinaanta gobolladeeda inay u magaraysa cadaalad samayso ay soo wada gaaraan marka oo baraarujinta madaxweynaha lagu baraarujinayo magaraysa iyo kulmadii markuu doorashada u tartamayay oo markuu soo gaaray baran oo kale si loo soo dhaweeyay gool baran loo soo dhaweeyay sidii gar magaraysa markuu guuleystay ilaa asaaska Puntland ilaa asaaska Puntland waxa asaasay diiwaan garanayna الله ونحرسته نمك أساسي بدل رحت وحياة اسماعيل السودان الله ونحرسته عبد الله يوسف أحمد الله ونحرسته لما نبارك ونوبل لنا أساسها دوريكو أيوة إله ونحرسته من حالات في عام سوق عسير بركة من الركبة من الركبة ما الركبة شوكة من حوينيال كل دوم بسومرتي أدوك حاجة وإنه عاجز سوق عارك رويدي مركا عبدولي وعصب ودين بروفيسور هو سومالوين كسنو غير رئيس الوزراء baan magaraysaa gabaygan aanu ku magaraysaa dhiirigelinayna inaan magaraysaa waddanka uu maamulka soo gaarsiiyo gabaygan waxaa la yidhaahdaa giddigeedba soomaalidii gobolba meel aad kantaal iyo waxaa la isla dhacay gumuc rasaaseed gashi iyo waxay kala qabaan guuldariyo ceyl gobolaysi weeye oo hartigu isla soo go'ay waxay tala ku gaadheen Puntland inay gardaadshaan Puntland inay gardaadshaan waxay tala ku gaadheen Puntland inay gardaadshaan tii hore garaway digtay oo gaabis ku ahayd garna ugama digin laamiga xeebta sii gala gaari bay shirkii saaranayd guri hortii yaal go'baa lagu ritay oo say ahayd loo garqaban waa inay sidoo nala gartay oo nala go'aan qaatay Ismaaciil guddoonka ururada ugu garwaaqsiyay Geeldoora iyo Puntland gofka barameed waa wadadii ay gooday oo la isu geli waa gargaarka gaasow fariimaha aadaan ku gudbinaya ee gargaarka ay turku bixinayaan mar ugu soo gaacay si ay gaariyaashu u maraan gacanta soo dhiib goodiga xabeera iyo yaangiba abaaroobi galadaynu leenahay rakaliyo ku goodayna sool baa galbeed naga jirtay nabad ku soo gooyay gabadheer markaan ugu timid kamashiga deerta sidii aan gablaha kuugu tumay gudo abaalkeeda marka gabayga oo kooban weeyo magaraysa aan ku dhiirigelinayo dawladda madaxweynuhu ku balaqaaday wadada in soo gasho oo la sameeyo magaraysa marka gobolka hadii Aldafaar iyo baro garan kartaan in dariiq soo yahay si Allah halmaamo marka gabaygu intaas ku koobay waan mahadsantahay aad baan mahadsantahay waqtiga qaaliga iyo
sida sugaanta xigmadaysan aan lagu soo jeedin mar labaad iyo mar saddexaad baan ku leeyahay.